السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام دمان أصحاب تقالية مال كستو أدونك كجوكتان سود دوادة. ويلكم ويلكم وما موانا يا مركلة يا برنامج يا عافيماتك سيتهين ما في عنتهين من نبات خبتين وسلامة ولا لها أصحابتين هوري أصحابتين عصب ما شاء الله ما نول بولا على نو إيمانا يعني برشا وناكسن سودة دوازة. ويلكم ويلكم ملك سودون كجوكتان خير الله يزيه سودة دوازة. برنامج كما برنامج كي عافي ماتك خير الله يزيه حدا نسمها وحطابنا يا أبل شذا برنامج شذا سأذن نجعلها برنامج كي عافي ماتك oo toosa hay ma wada maalmahan maxaa dhacay maxaa qaldan maamadi xagee la aaday barnaamijyadii caafimaadka waa sugoynaa dhagaan oo taagan dhagdheeraan oo taagan ya waa soo socdaan barnaamijyadii caafimaadka ayaanan ilagu daldalay sooma cuntadii wixii hooshii ya wax walbaa laga hadlay marka hadda breegaa laga qaadanayaa insha allah waana idinla joogaa mana idinla joogi ya barnaamijka caafimaadka koraak ilaashanaa maasha allah hay intoo idiin mara horta bal dadaalkiini aniga farxad badanaa luuqa laysoo dhigay dadku ma wada nabad qabaan dadku ma wada faraxsan yihiin dadka ma wada guuleysteen ilaahan ka rajeynayna khayr allah hayda siiyo barnaamijka caafimaadka waxaan uga leexday wax kale maaha khayr allah siiyo soomaali maxamed barnaamijka caafimaadka way jecel yihiin haddana ma rabaan inay iswada bedelaan soo anigana xoogaa yaraan jiiro ka galay laakiin ma dheera jiiradaas ya soo dhadhawaada welcome khayr allah idin siiyo farxad aan idiin rajeynayaa iyo caafimaad salaanta qaaliga waa idinka guddoomay haddaa isku cusubnahay barasho wanaagsan haddaa hore isku naqaanay waa kaasaa soo dhawow waa ku mahadsan tahay ducada salaanta qalbi samida maasha allah ilaahay ha ku xifdiyo ilaahay hana xifdiyo ilaahay hana wada dhowro waxaan ku faraxsanaa meel kastoo adduunka ka joogno saaxiiba isku nahay meel kastoo adduunka ka joogno that's the word ka joogno ama aan ka joogno wal ka joogno lay noqonaysa ma khayr allah haysii ducadiini waa ii shaqaysay alxamdulilah caafimaadku waxa waaye boqolkiiba boqol ya uu soo noqon waya codka mujaadiin oo maasha allah wax la sheegta dembi qox iyo qax maleh dabeylaha ilaahay raaciyey uf waga tegey maasha allah adinkana ilaahay idinka rajeynaa qof walba culayska haayo arrinkuu dareemaayo wuxuu ka walwalsan yahay adinkana ilaahay inuu dabeylaha idinka raaciyo ya wax yar oo qaylaha la socota barnaamijka iyaala banaanka ku dheelaayo marka qararaf iyo qururuf haduu soo raaca barnaamijka ka raali ahaada khayr allah haysiiyo waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waana idinku faraxsanahay inaan idiin shaqeeyo waa ku faraxsanahay shaqadiina waa jeclahay waana ku faraxsanahay ducaana idinka daba wadaa dadaalkiina rag iyo dumar waa ku mahadsantihiin khayr allah hayda siiyo ilaahayna haydi ku guuleeyo amuurtiina oo abshir ah maasha allah maasha allah maxaan idiin sheegaa maanta maanta sabtiyay aheed saaxiibo badanaa la kulmay numberkii jurnalkan fadhiyey ilaa hadda waa fadhiyaa laakiin hadda xoogaa yaroo breegan aaday maasha allah walaalo badanaa maanta ii imaaday barasho wanaagsan soo dhawaaw welcome welcome ya maasha allah sabti walba jurnalka idii fadhiyaa numberkiisa si toosa muu fadhiyo si life muu fadhiyo laakiin waa ka agdhowahay numberka jurnalka barnaamijyo badan uu ku jiraa keligiisan soo diraa commonkan soo dhigaa numberkaas waa numberkii muddo aan breega ka qaadanay laakiin maadaama walaalo badan ay afkooda furteen ay dhaheen maxaa noo siisay haddaada naga qabanaynin kheyrlaayda siiyo canaantiinu meelay ka soo baxday maxaa la yidhi qaylo yeertaa nin bay kheyr u tahay waxaa laga yaabaa dadkii afkooda furtay inayna weli isoo wicin laakiin dad kale ay ku baashaalooyaan meesha ay ka duceynooyaan marka walaalihii afkooda furtay ha loo duceeyo khayr allah siiyo waa ogtihiin aniga waxaa dalbatiin waxbaan ka qabtaa laakiin haddii bunka biyaha laga badiyo
أنا ما جعلي شيء كذا يا وسوق الفري وحندا نو كداية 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 ساس كده فاندها لكن الحمد لله انت بضل واقف فهنا اني جي اذنك مرمر دي فاني جو دربان وتوقيل انا سوق له سنه ليري سنه لقد هي حد انا ولي دعيه كذا لا ودقه در اله ودقه ما شاء الله خير الله سي انت دعيني ما مو انا صاحبك اه الهي درتي سجعل لا شقيسو لا دداشو ما شاء الله ما شاء الله خير الله إذا سي مسؤولية بدنا أي قاعدين هول بدنا قبتين دعاء بدنا شقيستين خير الله إذا سي أبالكي نمل لقودي كره جنة فردوس الله كيالو جسدين جنة ولا الله وإذا نجعلها أمو ربنا كشاكيسنا خير الله إذا سي آدي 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 وجعلها هوشة ودتين هذا هو فرح سنه ما هذا اللي أصبناتي ماشي أسكتي وضع أنا كشخصي أهان وحائدي لهذا سيدا أنا كنفتي ذا وحو حليو ولي بو حنجعلها كسي في عن إنا حلستين إنا هذا دبات أركنينا إنا فرحة تكون ولاتان إنا قوليستان إنا هرو مرقارتان ما شاء الله خير الله سي قبل بضنا دهاي هو ينكاوي هشذا الله يرحمه هو إذا ويد متي بوس هو يا إيك شيء بوس هبريرا إيك شيء بوس إيدا إيك شيء بوس أيه يا إيك شيء أمين أول ويلكم بوس والبونغلو هدو بوس في عيني هاي بوس عن هاي جلينيا بوس في عن هدا إجلسين خير الله هذا السي وفدي سنة إيدا كون نقنا أيه كون نقنا هبريرا كون نقنا ولا لا كون نقنا صاحبة كون نقنا أول ويلكم بقول أنا كل صاحبة إتين You are my beautiful friends. صاحبة ذي عن جعلة صاحبة ذي قالي قاتين ما شاء الله ويو قالي غير كان إذا لجعلة هاي وناقة فرحدة هرومركة يتصمدة ما شاء الله سو هدا إذين دورت برنامج عفسك إلى أركا إن قفك اللي سكع فيه وفي عنتها إن اللي سكع علو فيه بعد وفي عنتها إن إيريا داس هرومر لقا جارة هو في عنتها inuu qofku noqdaa wise inuu qofku wanaagsanaado oo qalbi wanaagsanaado oo aqli bato oo deganaado oo xasilo nolosha way fiican tahay sax soo waa idin la jeclahay annaga dhan qofaan karkarin ma laha maxaa liya dhariga maxaa karka ka keenaa liya kulaylka mugta annaka dhawaana la karkariyay situation aana karkariyay xaal adduunya aana karkariyay qof noolaa ku karkarinaa amin karkarka aad maxaa umuleysaa digsi biyo dabka lagu saaro karkare leh ma umuleysaa mararka qaar waxaa arkay iyadoo laba fiile iska taabatay adoo sanka biyo kulka wado wax kugu dhacay mitqaanida adoo biyo baa is arkay baalal yaryara kasoo baxay kaliga waa socota hawada ku socota marka dulqaadku wuu fiican yahay inaan kala barano annakoonan ka qajilaynin waxaa la dhahay waxyaabaha sida maarkino ducada iyo waxyaabaha maarkino waana waanada wacdiyeynta wax isku sheega waxaas dadaa ka qajilo dadaa jecleen oo boorin boorin u arko laakiin hubaal waa loo baahan yahay ya ducada waa muhiim hadda nabar qofka nab haduu siiyo isla markiiba waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo in dhaktar loola ordo in la caawiyo marka kalena no one cares isbitaalka markii la agmaro xala if waxa uraa maxaa waaye ish intee marooya ha dhaktarkii asigaa agmaroona laakiin naf markii lagu siiyo halaygu jiido waayno ur ma jiro qof ma jirto aq ma jirto ya marka insha allahu khayr dad oo wanaagsan oo wax badan kala faa'iido allah naga yeelo amiin ya rabbi maalin walba waaga baryo maalin walba maalin walba waa jaanis waa fursad cusub ee adduunka looga faa'iideysan karo maalin cusub ood farxad bilaabi kartid maalin cusub oo niyad samo bilaabi kartid maalin cusub oo cafis bilaabi kartid ya maasha allah waa maalin cusub oo maanta waxaa laga yaabaa iyo wixii ka dambeeyo aqli cusub aa curin kartid maasha allah dad waxaa jiro iska socdo aan waxba u fiirsanaynin afartanka gaaray soddonka gaaray kontanka gaaray labaatanka gaaray laakiin idea cusub aan curi karin jiq waa idea cusub ama fikrad cusub ma imaan karto
الهودا كألا فكرة هابا وسوجين بو حكا فلان فكرة فريدة اللي يرادو ما شاء الله فكرة ما بهايان بعد فكرة هاو شيئين عادي باللو وكل ده بقلان فكرة عصبي هلان مركا آن اسكو داينو إنا فكرة عرينو معلين تعصب إنا فكرة عرينو أولي بقو عرينو هدو إلهي يرادو نفتانا دانتانا gurigeena guurkeena caafimaadkeena waxbarashadeena way waxaan in inaad ilaahay weydiisatid inuu ilaahay nuurka kuu saaro maahane wax ma kuu kala soconayaan jiq aa noqoneen marka fikrado cusub oo isbeshala markaa curisaana hadduu ilaahay yiraahdo ilaahay ugu mahadceli that you did this adiga inaad fikraddan curiday adigana inaad ka tahay responsible so let's say waxaa bilowday أما أن نحن وحام بالله أن فكرت أن هذا المعانين هذا الكين وثافي وقضاد ملها شكي ملها حنون ملها حسد نما ملها أمين فكرت ده وحواي هذا ده عاد أو كل إيلا بس إذا سلام كل إيلا بلادهم هذا الإسويد ها عرنا سو so, قفا كل هذا الكي يكتب إني تهي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته على الله beautiful that itself سلامتاس كليجت وإني كاردكتو happy وأنا مقصود كن قطتي so سلامتي إلى جواب تادي ومعلة إسوي دارسي هذا الكوكوبن ومعان وسويت مرك مقصود كاس أن نكون يسيت أدلة قياسي كر إلهي كسكو so هداد ديدت هذا الكي معاناي ما با معانا با دادك واري دبسانة ويسة وديدة ما با حميلي كرتد بو لكن هدار ربتد اسلاك واح معانو دقا هذا كسعودو قلبي هذا كسعودو سو مركا ساس انجوي قريسد وحا هليسا ليفل كلي شهادة انت ميالا قبحي ملغو سينا يلاك الهة كسينا شهادة ليفل اهليه شين كرتد قف والبا قف كاير قف كاوين قف كلاك قف نيني قف دمره مسلم اي قالو ولي شي كرتا ما عامل في انا سمي سكرتا and you know the secret yeah سرت ادي لي اوك دتك وناجي ويكو وناجينا دتك وناجي ويكو وناجينا حلكاس ما كلا بخي ميره معان ولو بغا ولو دعينا ولو قدرنا ولو هشنا ولو سورادنا اميني you begin this beautiful lifestyle that ad maqsood tahay ad happy tahay but don't forget ina ilaahay ugu xamdilsid ilaahay ugu xamdi ilaahay ugu shukri so dadku inta badan waxay isweydiyaan maamulano aniga mararka qaar wali weydiya dad badan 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 way soqtiin qarkiin way weydiisan maamulano secret ka success ka no sheek waxa lagu guuleysto bal ii sheeg way qof kasto luqo ii soo galo قفل بو حواي أمورتي سوتا هوشي سوتا إلها لغي هلا مركا دادك قارو حيكو لاي الماموانو سكرات كهرو مركا الربع مي إيشي كرتا انتا كفا هنسانا وكوشي إلا فيري وحي معقولة قادو حانهين كتك أولويس وحاي ستا أما مروال بحاي ستا فكرة دادا واحكا سوء فكرة دون كوشو كرديو وقادن كرتا وكتي كرتا so annaga masakin anahay maskin allah anahay success ka ama guusha waxa u maleena qarash qofku markuu lacag haysto inuu yahay qani anaga intaas u maleena of course shaabada la siiyay adduunka qofka milyaneerka ama bilyaneerka waa qani waa qof lacag haysto guri qurux badan gaari qurux badan dhar qurux badan nolol wax kasta awoodi kara ilaahay awood u sugnaatay laakiin qaniga koobaad ilaaha qaniyahe oo adiga aad kaga maarantid adduunyada problemkeeda waa adiga waxaad haysatay shaqsiyan maaha jaakadaad xirato maaha suudkaysaa qaado maaha xafiisaa tagtay maaha shahaada haysatid no waxaasoo dhan maaha qaniga la raadinayo waa maqsuud kelmadda maqsuud dadaaba gabdho u bixiya waa maqsuuda maasha allah marka maqsuudka
adiga tahay waa cillad kastoo ku haysato waad ismaqsuudi kartaa, farxad kastood haysata iyo xoolo kastood haysatana waad maqsuudsan tahay, noloshaadana ma cabrunid. Soo wixii haddaad haysatay haddaadan haysanin weli waxaa tahay qani. Qanigan marka la raadinayo lacag laguma helo, ilaahaa bixiyo. Haddaad ilaahay weydiisato idan alla waad helaysaa. Marka secretka successka lagu gaaro horta waa been maqsuud, waa inaad noqotaa maqsuud. Wax xag rabbi ka yimid waa inaad aqbashaa. You feel special. Shalay noo aniga ka hadlay. Gudaha waxaa ka helaysaa farxad aan dadku qiyaasi karin, macal adiga ma taqaanid farxadaas meeshay ka timid, meesha u socoto waa wax xag rabbi ka yimid. Marka arrinkan lacag laguma helo, laakiin dadka aqliga leh ama da' la haysto ama khibrad adduunye leh ama waayo arag la dhaho, they can tell inaad tahay qof maqsuuda iyo in kale, way kala garan karaan. Waayo qofku markuu maqsuud yahay wax badan oo dadku lagu liido kaama muuqanayaan. Ma shaarta adduunka ka joog, fudaydaan kaa muuqanayn, xasidnimaan kaa muuqanayn, akhlaaq daran kaa muuqanayn, nahaabnimaan kaa muuqanayn, balwad iyo wax lamida iyo ma ku dhacdid ama ma ku degdegtid ama ma jeclaanaysid khasaaraha, ma jeclid dadku inay khasaaraan, adigu inaad khasaarto, ma tihid nacab, wax xumaba ilaahay kuma tuso, mana jeclid, si daacado ilaahay dartiisaadna ummadda uga naxdaa. Laqdabada iyo jiijiidka iyo isqaqabsigana ma jeclid. Cid kasta oo shar wadato ama musuq maasuqane uma bogeysid, xataa hadday family member yihiin, ay familygaaga yihiin, ma u bogeysid. Marka qof dun wanaagsanaa noqone, qof dul badanaa noqone, qof dulqaad badan ilaahay dartiisna wax badan u daaye. Marka saas markaa ku maqsuudo, you will feel special. Wixii yimaada marka, wixii faa'iida ama ubad ama dhaqaalo ama caafimaad ama wax un wanaage uu yimaado ama horumar diin iyo darajaba, ilaahay dartiisaad u aqbashaa. Wixii ku haboonaad weliba jeceshahay, basay waxaad jeceshahay, waxaad haysataa dhaqaalo, waxaad raadidaa inaad sadaqada ka dhiibto, waxaad raadidaa inaad munaasibkooda marido, waayo waxaas waa lagu saaqidaa, waa lagu faqsiyaa, lagu muteystaa, waa lagu kibraa, waa nooc kalaa lagu noqdaa. Ummada la iskala weynaada basically. So waxaa marinaysaa marka wadadoodii, waxaad jeceshahay weliba inaad barato waxyaabaha aad kala kulmi karto dhibaato ah sakseeskaagan dhaqaale, waxyaabaha aad kala kulmi karto oo faa'iido. Adduunyada waa laga tagaa, adduun iyo aakhira wax saameyn ku leh dhaqaalahaaga. Soo u fiirsada dadka xoogooda maale oo xalaashooda quuto, faamiligooda un uma hayaan dhaqaalaha, intii islaamay u hayaan, intii u baahanay siiyaan, meelahay ku haboontahay, masaajid dhiseena, ceel qodeena, wax un aakhri adduunyo saameyn ku yeesho ayay dhaqaalahooda la jecel yihiin. Because ilaahay ku siiyay waa itxaan, waa lagugu itxaamaya. Soo lasee qofa aqoon leh, aqoontiisi wuu faa'iideynaya, haddaanan si kale una u dhibanayn. Wada qofka uuna ma aragtay maqsuud ahayn, qof waxaa jiro aqoon fara badan leh laakiin aan maqsuud ahayn, kuma siinaayo, waana iskala kaaweyn yahay, wuu ku yasaa mana kuu soo dhawaanayo. To them you are different level. Ma ku baraayaan, mana kuu sheegayaan, mana kuu maba arkaysid meelaa ka heshid. Asigii aqoontiisa sida u wadwato, asiga leh calooshiisa ugu shaqaysana aqrow ku aadaa. Laakiin qofka caloosha wanaagsan ee qalubta wanaagsan ee maqsuudka ah, waad ka dhargeysaa aqoontiisa, waa u hesha kartaa, waa la hadli kartaa, waad arki kartaa, wuu kuu soo baasaa. Adduunyada dhanna waa saas. Haddaad research samayso ood adduunka dhex gasho, ood aaladda dhex gasho, waa dareemi kartaa dadka hadlaayo, maqsuudnimada dadka laga faa'iido, dadka aan laga faa'iidin, dadka afartan albaab iska kaaxijinayo, iyo dadka kusoo dhaweynaya ku dhahayo this is how you can be success. Sidaanad ku guuleysan kartaa, sidaana carada uga bixi kartaa, sidaana faqriga uga bixi kartaa, sidaadan xanuunka uga bixi kartaa, sidaadan heer ku gaari kartaa. Inaad adigu heer gaartaa ayagu dhib kuma hayso. Andaas sida nalaga rabo inaan dareenno annaga dhan, saasaa nalaga rabaa inaan annaga dhan dareenno, inaan u aragnana maanta adigoo successa waa inaan farxad u arko,
adoo dhalay waa inaan farxad u arko, adoo ilaahay uu ku badbaadiyay oo xanuunka ka bogsooda waa inaan farxad u arko. Farxaddaada waa farxaddayda, and farxaddayda should be your farxad. Marka waa inaan exchange isku sameyno, waa hadduu ilaahay yiraahdo. Marka dad waxaa jira aamusan, waxrabo aamusan, aad iyo aad iyo aad desperate u ah, laakiin aanan aqoon meelay ka bilaabaan, iyo dad haayo oo haddana aan aqoonin say u dhiibaan, say dadka u caawiyaan. Waxay isleeyihiin intaad caawinaysid ama dhibaato kaaga timaada, aan maybe way ka imaan kartaa, waayo dadku ma wada aha, dadku wada dhahaayo waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waa kugu faraxsanahay, waa ku taageeraa. Hawshaadoo kalean rabaa inaan qabto, inteen kaala bilaaba, ana inteen ka bilaaba, ma wada aha. Dadaa ku maaga, dadaa ku cayna, dadaa ku xasida, dadaa ku laqdabeyna, dadaa jecel inay balaayo kugu dhacdo. Just wanaagaad wadaa, just xoolaad leedahay, just aqliyaad leedahay, just wanaagaad rabtaa. Dadaa soo jarmaada ka magaalo ka magaalo inay ku helaan, kadibna wax kugu dhuftaan ama wax ku yeelaan ama wax xun ku dhahaan ama kaa been abuuraayo ee meelo kale kusoo qoraayo ee sumcaddaada rabeen dhulka la galaan. So dadu marka waxaa jiro shaatigooda dhowrana, maradooda dhowrana, ka baqana dhexgalka bulshada, laakiin waxaa ka buuxa khayraad, waa loo dhameeyey. Afka hadday kala furaan waa ilmeyne, waa dhargii adiga dhan, waa maqsuude. Ilaaha waxaa ugu xamdiyeysaa qofkan ka dhashay dadkaaga, alxamdulillah. Amin. Qofkan waxaas leedahay dhallaanku wax u taraaya, qofkan waayeelku wax u taraaya, qofkan dhallinyarta wax u taraa, qofkan dalku wax u taraa, qofkan diinta wax u taraa, laakiin way baqanayaan, ma sheegi karaan. Aniga dadaa ila soo xiriiro dhahay jaamacaddaasaan ka baxay maamo, arrinkaasaan kusoo qalin jabiyey, hadda danaheygaan u shaqaystaa, reerkayga basaan u shaqaystaa. Waa jeclaan lahaa inaan bulshada soomaaliyeed wax u qabto, inaan website furo, inaan channel sameeyo, inaan ka sameeyo, laakiin dadkiiaan ka baqanaa. Waxaa laga yaabaa ina gabadho tiraahdo odagaygaan ka baqanaa, bulshada soomaaliyeed waxuma qaban karo. Inuu wiilku yiraahdo ma rabo, dadweynahaas kale iyo raggaas kalean ka baqanaa inay wax ii yeelaan ama nacbigu noqdaan. Marka hadda cidla ceebtaada ma sheegto, privatekaygaasaan ku jiraa, laymaba ogaba inaan xataa jiro, laakiin waa jeclaan lahaa waxaan qabta inaan dadka uga faa'iideeyo, waaba haddayba dadka anfacayso. Anigaba markaan soo galayo social media isma dhahaynin waano iyo wax isku sheeg iyo ma aragtay qof aadanayna isma dhahaynin. Yes, waxaan ka imaaday system dambe oo background oo qolal iyo groupyo iyo waxyaabahaasaan ka imaaday iyo meelo kaloon dad aan isku aragno, laakiin YouTube inaan furo channel oon noqdo maamu waano oon halkaa ka hadlo mis dhahaynin waa la rabaa. To be honest with you, anaa koo ka ahay dadkii diidayay ama dhahayay yaaba rababa, what's the point. Haddana markaan arkay in la imaaday oo la danaynayo, masha allah, arrinkii wuxuu noqday success. Dadkayga saa umaleynaya ma aha, you guys prove me wrong, ina anaa hadda qaldan labadeena, masha allah. Marka ilaahay success ha na siiyo, ilaahay horumar ha na siiyo, ilaahay farxad ha na siiyo. Qof walba wuxuu rabo qalbigiisa ay rabto, oo abshir allah ha siiyo. Wanaag in la wada gaarana way fiican tahay, adduunya bashbashiyo barwaaqo, caaqira janno. Ilaaha haayo successka, dad ma hayaan, laakiin qofka shaqsiyan markuu dadaalo oo afkiisa ka fiirsado, adinkiisa ka fiirsado, ficilada ka fiirsado, qalbigiisa ka fiirsado, u sabro wuxuu haysta levelkiisa, uu ku sabro ilaahay siduu ka yeelo, ku sabro ku farxo wuxuu haysto oo lixaadkiisa ugu horeeyo, markasta ilaahay baryo, alxamdulillah. Successka waa imaanaa, waayo qanaacada ayaaba successkaba. Markaad noloshaada ku qanacdo, waxaad haysata ku qanacdo, alxamdulillah, successka waa imaanaa. Marka secretka la raadina oo successka anagu nagu jiraa. Qof walba ilaahay awooduu siiyey asigay u sugnaatay, qof walba ilaahay qanaacuu siiyey anaga unbaa qiran karno, ma hadda lay u sugnaatay. Qof walba calafuu haystaa in lagu qancaa, qadartaas way fiican tahay, ilaahay wuxuu noogu talagalay adduunka, iyo inaan noqono happy, inaan noqono dad faraxsan ee maqsuuda. Qofku markuu certified yahay oo maqsuud yahay, waxba kama dhino. Ko biicada hadda cabtid, you will say alxamdulillah.
هدو حتى حنونكو هايستو قدرتاس واقادنيسا إلها هدو شيغنيسا إلها يعافي إلها يعافي أنيجي إنتي إسلام إلها يعافي وحواي قف وحتى هاي قلبي وناكسن لبك سو قارن إلهي أشيكتو فإيددنا إلهي أغا حمد النقو مركا قيل الله هيدو سيه وإلى صفريستان وإيدو عيسان ونودو عيسان ودو عيستان الله هنو أقبله آمين تاني آمين تملائجدنا الله هكل ميو شانل كام حاسكوكو إيمان دبيب خير الله هذه سي إيد القاطع حدان ما أنت إسويني إيد القاطع إن شاء الله أسبوع الدبا سار كدونا بري أحد أي أحد والبابا جروب يدا إذا لفرديا أصحاب تقالية ما أنت السبتي جاء وح إذا لفرديا نمبر كشانل خير الله هذه سي قف كي سوي ديستو إن شاء الله كليب كان إيه كليب يدا كلابو كومن كأنا إيدي كسو قرايو وونو كجرا وحو كجرا برنامج شد قارو كجرا انستغرام waa ka heli kartaan soo dhawaada qeyr allah idin siiyo waxaan raadinaa waa wanaaga haddaan barnaamijyada fahmin fadlan nala fariiso muddo ka bacdi idan alla waa fahmi doonta qofkeeda la hadla waa maamo waano meesha waxaan uga sheekaysanaa wixii qeyrka alla ku jiro ilaahan ka rajeynayna aadan u jeclahay walaalaha wanaaga la jecel walaalahooda kale anigu intii awoodeyda ahaan idinla jeclahay oo wanaaga حبيبي كم هكرضه إلهي أسيجا على هالشيء ده دال عنا مقلوب تي ده دال عنا وناجينا نجي على هاي آد وحنا وفرح سنة ولا له ده دال هاي أدون كدر فيه سكال جوجو برشة وناكسن الله هنو حفيد ملك سون جوجنو خير الله إذا سيو وحيا بدن أهر مراد جارتين I'm so happy for you I'm so happy آد إذا كفرح سنة هاي ما حد الله يوصقناتي عافي ماد بدنا هلنا ما هذا اللي أصقناتي لو قد كران ريسيرش كسمينا أو حكو بارنا قير الله إذا سي وضا لو قد كست كبارا دقيست دتك أرمها قيرات كنوصو هلي نوصو برتي وفير سدو حا عنيسان وحا عبيسان حق وحا أولاد هذا دكتور وتكتد إنا سؤاش اللي بويديست إنا سكن أبينيان كقادتيد أما فكرة الله بعد كقادتيد إنا جركا قد بيبتيد أو سن ناتشول وحي أدريمي سي وحنونة عد كجبك سون كرتو أو وقت سي سنفت هذا جركا إلها أو تلاقى لإنه إسبوكسيو إلها نبوكسيو مركا جركا مركي إلا الضبيب إسبدل عقو إماضو صبر الله نصي أن كسو جنو إن إلهي برينو آمين تاني آمين تملا أجد الله كل ميو آذا نغفر حامر كي داد قليمة يوحلو بل مناي يكبك سودان ee hanuunki dareemaynin ama inta test kale laga qaado ama imtixaan kale laga qaado la yiraado it's all good wad fiican tahay caafimaadkaaga boqolkiiba boqol waay so happy masha allah yaa la walwalin waxii lagugu sheegaa waxaa saan u lahaaday habdhaqankaagii haddaad stress dareemaysid adiguba isfiiri haddaadan seexanin haddaadan maaragtay faraxsanayn haddii maaragtay aad naftaada nafaqeynin waxyaabaha magaca loo yeela lagugu tilmaama oo saasa u dhaqanta depressa tahay oo masaxatid habeenkii waa isku dhex yar yaacsantahay amiin anaga soomaali dadka ugu daranaan banahay qofkii xoogaa yar aan ka fahmi weyno waa waalan yahay waa waalan tahay shaabada dhabka siineyna waaba cudur aan anaga la baxna magaciisa waana cudur khatar ah dadka loogu muuco waan ugu wacnaa ilaaha naga cafiyo and yes dadku waa kala dabeecad qaar aan ku kululeynayo fadhabka dhigaayo madaxa ka dawqinaayo marka ina isku sabarna sa way fiican tahay marka dhaqaatiirtu waa dad ibnu aadina qaladay gali karaan and wrong diagnosis jiro saaxiibada qaaliga si qaladaha lagu dhigi karaa and waad bugtaa so haddaad ka qaadatid fikrad labaad laga yaabee arrinkii hore lagu sheegay in lagu qaldanay so مر والب فكر وفكر عافيماتك وفكر فرحت هذا وفكر دنت هذا أدونك أجي آخر هذا كل يوم وإذا جعل الله I love you I love you I love you ملك استو أدونك كجوبتان وحيدير جينا يا بش بش يا برواقه فرحت أن لسوق وبكرين رأي هذا كوني كوجر هذا ما أنت إسويني ولا على بدنان كلوني غير الله يسيو ولا على أن جانس وعي ما أنت أن وده هل ويني إذن الله next week برينا وإذن لجوغا هدو إلا إرادو ولا لها كومنكا my favorite friends قير الله هدو سيديو كليب كامركو ببلش نقضوا واد بسعودا
وحي سؤال فضض إن شاء الله وإيدينك جوابي دونا. Thank you so much. شكرا عيد الله ومهسنتين ما هذا اللي وصقناتي. For being my friends. My beautiful best friends. Okay. كلجين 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 وعد جعلهاي. إن شاء الله خير وإنه يا برنامج كله هدو إلهي يراد وما موانو إذن له عفية عافمات لما أنتين مراتكين وأبشر الله سهلو دذال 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 دعيستا دبيبك وقتي وقعتا فضلا أصبرا أمورتي إلهي أوكيالي ما شاء الله ما هذا اللي وصغناتي خير الله يدو سيو لما أنتين وإذن السلامة هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.